soo dhawaada diyaaraddii ugu horreysay dowlad goboleedka Jubbaland ummadda reer Jubbaland ay leeyihiinna waa idin soo qaad. Taasoo horumar u ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faani karaan. Madaxweyne farmaajana aan u malaynay inuu noogu soo hambalyeyn doono. Kulley wuxuu mudan yahay inuu noogu soo hambalyeeyo. Waftiga inoo yimid iyo diyaaradda shacabkiisa iyo dowlad goboleedkiisa ay heleenba. Jubbaland qaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ee Kismaayo ku sugan, waxaan aad ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa isku tashiga iyo isku xirnaanshaha iyo isku duubnaanshada Jubbaland inoogu timid diyaarad inoo gaara oo annagu aan leenahay oo reer Jubbaland ay leeyihiin. Diyaaraddaas oo ah maamul goboleednimadii ugu horreysay ee yeesha diyaarad kumeelgaaro ayaga ay leeyihiin, aad baan ugu mahadinaynaa madaxdeenna iyo mas-uuliyiinta iyo dadka reer Jubbaland ee har iyo habeen isku tashiga iyo isku xirnaanshaha iyo iska warhaynta u taagan. Arrintaasayta Ilaahay ka soo koow, waxaa gacan weyn oo marnaba lama iloobaana ka geystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo tusay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo waxooda idil inay isku duuban yihiin oo isku tiirsan yihiin. Reer Jubbaland maanta waxay haystaan diyaarad, waa maamul goboleed Carduna oo maamul goboleeda ayaga la midka ahaa meeshay marayaan iyo maxaladay joogaan la ogyahay. Laakiin annagu nasiib wanaag maanta waxaan haysanaa diyaarad aan annagu leenahay si bareefad u shaqaynaysa. Even hataa kuwii inaga horreeyey ama goon isutaaga kuwa sheeganayay hataa aysan maanta haysanin. Taana waxay ku timid qof walba oo mas-uula ama Soomaali ama reer Jubbaland uu ogyahay. Waa isku tashigeenna, isku dumnideenna iyo isku xirnaashaheenna. Dadkana waxaa la yidhaahdaa hadday isku duuban yihiin wax walba way qabsan karaan, annaga tusaale u ah. Maxaa yeelay maanta waxaan haysanaa diyaarad annaga inoo gaara oo aan haysanno oo magaceenna ku socoto oo ku soo degaysa oo hawadeenna maraysa. Taa marka waxay saacidaysaa in khayraadkeenna iyo horumarkeenna aan u wada qabsan karno wadajir. Waxaan rajaynayaa maamul goboleedada kalena inay isku tashigaas iyo isku xirnaashadaas iyo isku wadajirkaas ay nooga dayan doonaan. Waa wax lagu daydo laguna faani karo inaan leenahay reer Jubbaland ahaan ka shacab iyo madaxweyne iyo mas-uul intaba uu madaxweynena nagu hoggaamiya maanta inaan haysanno diyaarad annaga inoo gaaro, inoo bareefada, inoo shaqaynaysa. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Magacayga waa Maxamed Cali Kallaay oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jubbaland hambalyo hambalyo. Waxaan leeyahay diyaaradda uu ku soo kordhiyey Jubbaland, gobolka Jubbaland aad baan ugu faraxsanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyneena Soomaaliyeed wuxuu saaray dalka cunuqabateen, aad baan ugu xumahay cunuqabateenka asagaa uu saaray. Wuxuu saaray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Jubbaland, muuse saarin shaqsi, muuse saarin gobolka Jubbaland ayuu saaray cunuqabateenka asaga ah. Madaxweynaha aad baan ugu xumahay inuu saaro dalka ee ku sameeyo cunuqabateen. Run ahaantii madaxweyne, dalka adiga ayaa madaxweyne u ah in shacabka ku dhaqan Kismaayo in aad ka qaado cunuqabateenka ee aad ku hayso Jubbaland ayaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ku leeyahay. Madaxweyneena ee Jubbaland, gobolkeena Jubbaland waa gobol iska aad iyo aad u wanaagsan. Maxaan ku yiraahdaayo xagga amniga, xagga maxaan ku yiraahdaayo ganacsigiisa, aad baan maxaan ku yiraahdaa loogu faraxsan yahay. Magacayga waxaa la dhahaa Diiriye Cabdi Tigre. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oon u soo dhoweynayaa diyaaradda ay Jubbaland keensatay
iyadoo cunaqabateen la saaray dadka Jubbaland iyo haweenkii iyo maatooyinkii iyo umulihii ay isla cadimeen sida la aligeed Jubbaland maadaama ay diyaarad keensatay waxaan aaminsanahay dadkeeda iyo dalkeeda inay si fiican ugu shaqeynayso kadibna ay maraakiib iyo la iman doonto waxyaabo kale oo ka waaweyn iyadoo dadka iyo bulshada eegaysa waxa laala wixii dhibaya ka hortagaya sida la aligeed waxaan leenahay maamul goboleedada iyo dawladda federaalkuba iyaguna sidaas oo kale dadka inay u naxaan ka qayb qaataan horumarka iyo wada tashiga iyo waxqabsiga asalaamu calaykum markii hore Saciid Muuse Axmed Cali waxaan nahay shirkadda dadka ka shaqeeya shirkadda Xalwada Baasintii oo magaalada Kismaayo ugu weyn diyaaradaha maadaama waqtiga hore la xiray saameyn badan dadka qaas ay ugu leedahay dadka waxa waa Xalwada maadaama aanahay dad badan oo Xalwada laga gato oo loo qaaday dalka Kenya iyo Muqdisho iyo socodka markuu dhammaan Xalwada dhan badan ay joogsatay maadaama hadda la furay socodkii ay ku soo laabaneyso Xalwada iyo qaadisteeda shaqadeeda sidii hore maadaama haddana aysan la furay diyaarad ee maati Jubbaland ay leedahay marka isku isteen ganacsateeda iyo shacabkeeda iyo maamulka diyaarada ayaga qaas ay u leeyihiin oo baahiyada cunuqabateenka iyo baahiyada kale ka asturto guud ahaan dadka xanuunsanaa iyo Xalwada iyo dadka kulli saameynta ku lahaa way ka baahi tiraysaa ayaan isleenahay waana arrin lagu farxo shacabka dhammaan ee ganacsatada iyo ummadda xanuunsan oo socodkeeda dhoobley iyo Kismaayo Axmedo iyo Kismaayo sidii dadka oo caafimaadka oo fiican rabay isbitaalka weyn Kismaayo si degdeg loogu keeno diyaaradaas waxay ka qabanaysaa baahi weyn waxtar leh inay u lahaanaysaa khaasatan Jubbaland is socodkeeda aniga oo magacaygu yahay Faadumo Cali Faarax kuna nool Jubbaland gaar ahaan magaalada Kismaayo aragtidayda haddii aan ka dhibto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cunuqabateyntii uu ku soo rogayso Jubbaland wayna saameysay maxay ahaytay bukaanadii baa meel aan u qaadanay aan weynay marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dalka asaga madaxweynaha wuxuu ka daayay cunuqabateynta midda labaad diyaaradda Jubbaland ay soo gadatay madaxweynaha Jubbaland baan uga mahadcelinaya marka koowaad marka labaad waana ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland inuu gaaray go'aankii kama dambaysta ahayd ee uu qaatay shaqsi ahaantiisa waan soo dhaweynayaa calaahay kulli xal warkayga diyaaradana waa diyaaradanadii shacabkanaga inay u adeegtaa loo soo gaday marka waa mahadsan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan magacaygu waa Cabdinaasir Salaad Yuusuf degan magaalada Kismaayo maamul goboleedka Jubbaland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wax aan la filayn ama aan hore dadku bulshada waysa u baran maamul goboleed hore aan looga baran madaxweyne maamul goboleed intaas oo sano kaliya joogay meel colaado ay ragaadeen inuu diyaarad soo gado wuxuu ku tusaysaa macnaha in horumarka Jubbaland uu ku socdo si xawliya dowladda federaalkana waxaan leenahay war maamulka adaa xukumaa hoos wax u dhig hoos wax u dhig bal xaal ma surgal madaxweynihii Soomaaliya tahay hooyadii baa tahay lagaa maarmo laakiin Jubbaland ku qiimeeyo nabadda ahmiyadda ay siisay horumarka heerka aan ka taaganahay marka wax la fili kara maaha maanta aan soo gaadhay birir waxa ku riga tii weyneed oo aad soo qaadaysay xataa baawurta taa soo qaadaysay laqaysa ku jirta marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hambalyo hambalyo hambal leenahay Jubbaland isteed ilaahay garabkeeda ha galo cadowgana allah ka qabto waan ugu faraxsanahay horumarka ay gaartay xisbiga himilo qaran oo hoggaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa shaaciyay in dacwad ka dhana xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka shir jiraayid oo xarunta xisbiga ku qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Senator Ilyas Cali Xasan
ayaa waxa uu sheegay in gal dacwadeed ka dhana xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo ku saabsan talaabadii dhawaan lagu xayiray Sheikh Shariif iyo xil dhibaato ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran oo ku sii jeeday magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in xayiraadda madaxda xisbiga ay ahayd mid sharci darra, wuxuuna sheegay in ay doonayaan in lagu kala baxo sharciga, wuxuuna maxkamadda sare ka codsaday in cadaaladda ay waafajiso. Shirkan jiraa wuxuu ku saabsan yahay dacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay, marka waa idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefing aan idinkugu talagalnay hadduu aan la yiraahdo. Bismillahi irrahmaani irrahiim. Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019 wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga xildhibaan Saleeban Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsanayn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo, haddaba iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaag ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ugu socdeen caasimadda ku meel gaarka ah gobolka maamul goboleedka Jubbaland Kismaayo. Arintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaala, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: qodobka 10-aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21-aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33-aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70-aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebagebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad, sharciga dalka qofna kama sareeyo. Cabdi Axiis Ibraahin Axmed, OK TV Universal, magaalada Muqdisho.